xildhibaan maxamed maxamuud yaasiindheeg oo ka tirsan golaha wakiillada somalilan isla markaana taageeri jiray xisbiga mucaaridka waddani oo magaalada hargeysa kula hadlayay telefishinka star wuxuu markii ugu horreysay fariin u diray madaxweynaha la doortay ee somalilan muuse biixi cabdi xildhibaan dheeg wuxuu tilmaamay inuu ka mid ahaa dadkii sidaadag u taageeri jiray xisbiga mucaaridka waddani waxaanu tilmaamay inay madaxweynaha la doortay ka sugayaan dowlad tira yar oo taya leh ana ay ku taageeri doonaan haddii u soo dhiso xiddhibaanku arrimahani ka hadlayna wuxuu idhi adu rajaynaaa muusbiii dowlada uu dhalay midka liidata inaan laga dhelayn waxaan aad ugu rajo weynahay dowladda laga dhexli doono muuse biixi inay aad u dhaami doonto tu maanta dhalay waayo waxaa weye maanta heerka uu soo gaadhay ee uu dowladdan kula wareegaya

talaabada uu aaday ee ugu horeysa dowlad e kooban ee uu ku dhawaaqay hadii uu ka adkaysto waraabayaaha yaacaya eegujin doon e klyaa gujin oon aadna u jecl eeodandoonudhaduu ka adkaysto oo uu an iyo tobankaa wasaaradood si cadaalada u dhiso waynu sii taagnaannabaanabaa wadankana inuu tiraa gaai doonbaan qabaa haddii ciddii ilahay gaadhsiiyaana inay inay inuu meel wanaagsan gaasinadhanka kale xildhibaan dheeg hadalkiisa wuu sii watay oo waxa uu fariinu diray odayaal shirkaga dhawaaqay magaalada ere gabo isagoo arrintaasi ka hadlayna wuxuu i waxaa jirtay orta bergii hore dhaqan baynu lahayn haddii laba nin loo gar qaado ka garta hela

وحنا هاي قلوين كه وح كفلن قد دي لما جاب بحدي دتشي أو يضع أو رجع قرلي هاي طلاي هل بينو كل من تري نعلم بيدك بيا لي عطك العين وعي أو أي قريقة تن وأخري قدوميها حسب جوطني عبد الرحمن محمد عبد الله أدى أد تشيء أمضي أيضا أه أيوري وحنقيمين أنا قو إسلام واحد